wa subaxnimo qamis ah taariikhdu waxay ku beegan tahay 29ka bisha 12aad sanadka 2018ka warkaas oo dhan saaka waxa aqrinay sawiriyana hawlul abdul uwayd wa ma sunta ali ibraahim abdullah bismillaahir rahmaanir rahiim subax wanaagsan warkii wafaafsan madaxweyne ku xigeenka maamulka puntland abdixakin umar cameya ayaa ka digay in isdawo marin lagu sameeyo doorashada ku soo wajahan deegaanada maamulkaas ahmed maxamed ibraahim ayaa ka warramaya isagoo wareysay dhinacyo badan taabanayay siiyay radio kulmiye abdixakiin abdullahi xaji umar cami madaxweyne ku xigeenka maamulka puntland ayuu sheegay inuu ka digayo doorashada madaxtinimada ee ku soo wajahan puntland in la musuqmaasuqo isla markaana ay dhacdo doorasho aan lagu kalsooneyn mastar cami ayaa shaaca ka qaaday in mushruuxiinta u taagan qabashada hoggaanka maamulka puntland ay walaac ka muujinayaan doorashada dhici doonta bilowga hore ee sanadka soo socda maadaama buu yiri guddiga doorashada ee puntland lagu xaglinayo madaxweynaha haatan talada haya ee cabdiwali maxamed cali gaasa isagoo kisasi wataa iyo hoosta ka xariiqay madaxweyne cami in loo baahan yahay doorashada puntland inay u dhacdo si xor ah oo xalaal ahi taa beddelkeedana lagu kalsoonaan karo runtii shaki wuu iska jiraa noo wararka suuqa xalay habeen hore iyo habeenka kursi horeeyaba in musharaxiinta qaylinaysay dadka shicibka ee reer puntland ay qaylinayeen waxaa laga muujinayaa waxa weeyaan in ninkii la yahay guddiga khilaafaadka soo saaro sharcina maaha fursamul madaxweynaha kala hadii damacayso isagu la soo baxo oo guddi magacaabo waxay la tahay dadku kuma wada kalsoon anigoo madaxweynaha ku xigeenkiisa ama ku kalsoonaanay iska badaa musharaxiinta ee inuu aha doonaya inay kuraastan aan ku fadhino ku fadhiistaan anagu waxaan doonaynaa doorasho sax qorashin saxina waxay ku imanaysaa ninka xildhibaanka ee caadilkiisii ama nabadoonkiisii uu soo siiyey isinkiisiina soo saxeexay nin shaabada meel kale uu ka keenay aashita iyo magacyo in intakii isku soo saaxay iyo caabulka la tuuro in shaabada soo samaystay la siiyo waa taa weeye taanu ka digaynaa runtii anigoo madaxweyne ku xigeenana aan ka digayo inay dhacdo musharaxiintuna runtii ay ka hadlayeen waxaan rajaynayaa in alla sahlo oo si caadiya ay wax u dhammaadaan mushruuxiinta haatan u taagan qabashada maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay in Cabdiwali Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Puntland uu la dagay siyaasadda iyo hantida shacabka ku nool deegaanada Puntland hay'adii sameeyay wax waliba uu arko daniisa gaarka ah sida ay sheegeen Ahmed wa maasuntahay Al-Shabaab ayaa sii daayay dad ay ka soo afduubteen dalka Kenya Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya laba ruux oo xoolo dhaqato ah kana soo jeeday degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa Al-Shabaab halkaas ay ka afduubteen isbuuc koor hase yeeshee wadahadalo dheer oo yeesheen odayaal ka soo jeeday deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa markii dambe waxaa suuro gashay in Al-Shabaab ay aqbalaan siideynta labadan ruux gudoomiyaha Waqooyi Bari dalka Kenya Lloyd Kibara ayaa cadeeyay in labadan ruux oo xoolo dhaqatada ah la sii daayay ayagoona badqaba ay dib ugu soo laabteen deegaanadii horey looga afduubtay xoolo dhaqatadan ayaa Al-Shabaab afduubteen ayaa Al-Shabaab waxay afduubteen Khamiistii la soo dhaafay kadib markii ay ku eedeeyeen in ay diideen sakowaad ee Al-Shabaab halkaasii ka aruurinayeen kooxo dhowr ah oo aanan heebtooda la garanin kana tirsan Al-Shabaab ayaa xoolo dhaqatadan weerar ku soo qaaday kadib markii ay ka soo gudbeen xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayagoona waqtigaasi horey u kaxaystay ilaa iyo 6 neef oo geel ah oo ay lahaayeen xoolo dhaqatada halkaasi degan siideynta xoolo dhaqatadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa isbuucun kadib markii la afduubtay Mrs. Silvia Romano Constanza oo ahayd haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga oo ay taas oo si mutadawacnima ugu shaqaynaysay hay-ad gargaar Mrs. Silvia ayaa ku sugnayd xilligii la afduubanayay xaafadda Jakama oo 60 kilomitir u jirta magaalada Milindi oo ah magaalo ay ku badan yihiin dalxiisayaal iyo qurbajoog u dhalatay dalka Talyaaniga Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro lixaad leh ka geystay gudaha dalka Kenya ayagoona inta badan beegsada dadka aanan muslimiinta ahayn kuwaas oo ay kula kacaan falal iskugu jira afduub iyo dil xaaladda deegaanka cilcad ee gobolka Hiiraan ayaa saaka degan kadib markii ay ku dagaalameen shacab iyo shabaab Farxaan Maxamed Xuseen warkan ay noo faahfaahiyo
waxaa saaka xaaladda ganaana laga dareemayaa deegaanka Eelcad ee oo ka tirsan gobolka Hiiraan isla markaana ay ku dagaalameen dad shacab ah iyo shabaab kaasi oo ka dhashay qasaaro isku jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalantay deegaankaasi dadka deegaanka ayaa saaka waxay idaacadda kulmiye u sheegeen in xaaladda deegaanka ay tahay mid degan inkastoo ay sheegayaan dadka deegaanka in ay soo fadhiyaan shacabka iyo shabaabkii dagaalka ku soo qaaday dadka shacabka ee degan deegaanka Eelcad ee gobolka Hiiraan isla markaana ku baarursanayaan labada dhinac warar hoose ay helayso idaacadda kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qulqulayaan halka uu dagaalka ka dhacay kadib markii Al-Shabaab ay kala kulmeen iska caabin xoogan dadka shacabka deegaanka Eelcad iyo deegaanada ka ag dhow ayaa saaka waxaa laga dareemayaa xiisad dagaal oo u dhaxeysa dadka shacabka iyo Al-Shabaab inkastoo ay tahay xaaladda mid degan Al-Shabaab ayaa waxay la dagaalamaan dadka shacabka kadib markii ay fulin waayeen amarada ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaas oo ay ka mid yihiin waxyaabaha ay u yeeran Zakawaad iyo askareynta caruurta yaryar. Warka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in weerar ka dhacay duleedka magaalada Marka ay ku dileen askar ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dawladda. Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga ayaa dhowr jeer waxay ku dagaalameen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Maxkamad ku taalla gobolka Togdheer ayaa xukun waxay ku riday dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya sida warkan ay ku faahfaahinayso Shamis Xasan Haaruun. Hawlgal ay ka sameeyeen ciidamada ka hawlgala gobolka Togdheer magaalada Burca ayaa waxay ku soo qabteen gaari uu saarnaa waxyaabaha maanka dooriya. Gaarigan oo si qarsoodi ah ku soo galay magaalada Burca ayaa waxaa lala qabtay laba ruux oo dhalinyaro ah. Ciidamada oo la wareegay maan dooriyahan oo ku jiray dhalooyin gaarayayna 499 dollar ayaa la burburiyay kadib markii ay maxkamaduna ay ku xukuntay xukun xabsi iyo lacago ganaaxays ugu jira. Waxaana warbaahinta uu akhriyay Iimaan Batoon oo ah garsoore ka tirsan maxkamad ku taalla gobolka Togdheer. Maxkamadda gobolku ay xukun ku soo saartay mukhaadaraad ay tiradiisu dhan tahay 499 mukhaadaraadka marka la soo qabtay maxkamaddu xukuntana waxa waajib ah in la baabiyo oo la jabiyo si aan mar dambe loo isticmaal sidaa darteed mukhaadaraadka 499 ka oo lagu soo qabtay laba eedaysane oo maxkamadda gobolku ku xukuntay midkeeba 3 milyan iyo 3 sano oo xadhiga iyo gaarigii oo lagu xukumay 500 sida darteed waxaan halkan ka cadeynaynaa inuu xukunkii ku dhacay ee laga soo saaray maxkamadda gobolkuna inuu ahaa mid cadaalad ku dhisan. Kibihanba gobolkaasi Togdheer ayaa waxaa laga mamnuucay isticmaalka iyo ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya iyadoo cidii lagu arkana la mariyo ciqaabo isugu jira lacag ganaax oo la duligo iyo sidoo kale xukuno xabsiya. Warka subaxii raadiyo kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Duulimaad raaxa leh degdegsiimaya ammaano ay Jabuuti u doono. Madaxweynaha Nigeria Maxamed Buhari ayaa booqasho maalin qaadanaysa ku tagay magaalada Midaguri ee Waqooyi Bari dalkaas halkaas oo ah goobta ay ka soo faracmeen ururka Boko Haram. Madaxweynaha waxa uu la hadlay ciidamada dagaalka kula jira kooxda Boko Haram ee ku sugan jidda hore ee dagaalka. Boko Haram ayaa argagax ku haysa shacabka ku nool Waqooyi Bari dalkaas. Buhari wuxuu sidoo kale booqday ciidamada dhaawaca ah ee lagu daweynayo saldhigga militari ee ku yaala magaalada Midaguri. Booqashada Buhari ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan kooxda Boko Haram ay weerar ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala magaalada Metele la yiraahdo halkaas oo ay ku dhinteen 4 askari. Ugu dambeyntiina Rashka ayaa sheegay in go'aanka Ukraine ay ku soo rogeyso xukunka ama xukun militari ay hoggaamin karto inay sii kacdo xiisadda colaadeed ee bariga dalka Ukraine. Talaabada Ukraine ay ku soo rogeyso xukunka militari ayaa timid kadib markii ciidamada Rashka ay badda madow ku qabsadeen 3 markab oo Ukraine ay leedahay. Baarlamaanka dalka Ukraine ayaa isniintii ansixiyay xukunka militari oo ka dhaqan galaya 10 ka mid ah 72 gobol ee dalkaas laga bilaabo Arbacada.
madaxweyne Petro ayaa sheegay in xukunka military uu gacan ka geysan doono in la xoojiyo awoodda difaac ee Ukraine xilli ay sii kordhayso waxa uu ugu yeeray gardarrada iyo ficilada dagaalka qabow ee Raashka. Waxa uu intaa ku daray in Ukraine ay sii wadi doonto inay u hoggaansanto waajibaadka caalamiga ah ee saaran. Xukunka military ayaa socon doona muddo 30 cisho ah.